الله هو نحرستي وحمانتا أسقرن مجلد عير جابو لوجو سمي يي سلطان عبد الله عبد كور ومالتي شلي كوجري يودي شيل قاري أو كدا يا جعار كدق مدا عيل فوين الجبل كسنة قال كسو مدوني كودن بيجي وجو جي حولها نبضين تاي دق مدا سي وحنا أسكن قرن إلو سمي يي مرحوم كاسي كسو قيب جري وفتيو هو جامين يو وسير ك وسارة حرير كقول يا شاي يا ربا دستور كسبالي لا محمد حاجي آدن علمي سراكيل مدح دقمي maamulka gobolka iyo degmada Ceyrigaabo iyo sidoo kale dadweyne kale oo tira badan ugu horeena waxa halkaas ka hadlay wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Maxamed Haaji Aadan Cilmi oo ilaahay uga bariyay marxuumkaasi inuu jannatul firdaws ka waraabiyo samiriye iimaanka kasi eheladii qoyskii iyo qarankii uu ka baxay allah u naxariistay marxuum sultan abdullahi abd koor oo kamid ahaa madax dhaqameedka gobolka sanaaga illa lillahi وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت أنا جو كهلا يافك مدحونها ورمتي صوت جري وفتي بلارن أو ككوبن قلها وسيرة ده قلها دكان كا يسراكي شكران كا أو ساكا كوكلا سكان قبل كسنة دي قبل كسرار وحن تعسيد قرن أدريا eheladii iyo qaraabadii dhamaan baa ay ka geeriyoodeen saddexda shahiid oo suldaanku ugu horeeyay iyo labada sarkaal oo dhamaantood ba ahaa adeegayaasha qaranka oo suntana oo hoona horumarinta nabadgelyada iyo hanaanka dimuqraadiyadda iyo shacabka Soomaaliland waxaan Ilaahay uga baryayaa suldaanka iyo saraakiisha bayn ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo raajicun allah uu naxariisto sultan abdullahi abd koor wuxuu ahaa shakhsiyad ku geeriyootay laba sano dhexdood sulh uu ka tagay oo cadafay inuu ku hayay oog baan uu socono sulh kale aanu socono waa maqaam inta heshaayaad u yar tahay waxaan uba 8 bilood oo dambeeyay ninkaas uu shaqaa in sulh ahaayay iyo dadka isu soo dhaweyntooda kama shaqeynin ilaahay misaaska xasanadka ugu daro dayashalabo aha oo islaama shakhsiyad cibaadadeedu ay joogto tahay oo aan marnaba misaaska la saaxibo misaaska iimaankiisu ku xiran yahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin dha'iqatul maut ilaahay waxaynu weydiinaynaa marxuumka sultan koor inuu naxariisto dambigiisana dhaafo ummaddii eherka u ahayd dhammaantoodna shamriyeenaanu ka siiyo ummadda reer sanaag oo dhan iyo reer somaalilandba inuu ilaahay shamriye iimaan ka siiyo isagana ugu deeqo jannadii aynu ilaahay weydiinayna sultan cabdillaahi cabdi koor oo aaskiisii aynu taagannahay waxaa sheegay maamulka gobolka iyo garaadada iyo sulaadiinta iyo xuqaasha wuxuu ahaaba sheegay ilaahay taxariista jannada ka waraabiyo innagana samariye iimaanahay naga siiyo eeladii iyo qalaabadii iyo asxaabtii uu ka tageen ilaahay samariye iimaana ka siiyo waxaan kaloo taxsi u dirayaa saraakiishii ciidanka qaranka oo uu isagu la gurmadu ahaa oo aanu shalayto xalay ku aasnay oog raajicoon waxaan halka tacsi uga diraynaa uga ducaynaynaa suldaan cabdullaahi cabdi yuusuf ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo camal wanaagsan buu ka shaqeynaya islaax beyna naas buu ka shaqeynaya ilaahay ha u aqbalo baan leenahay ninkii ugu dambeeyey ee uu la hadlaabaan ahaa wuxuu igu yidhi abti bal waran baan idhi waa nabad buu igu yidhi wuxuu igu yidhi abti isaga oo gurmadkaa ku jira saraakiisha halkaa lagu laayay waanba baxaya ayuu igu yidhi intuu gacan qaaday abti nabadda ha la adkeeyo aniguna isaga ayaan dhinac socday waa naga yara horreeyey 7 kilomitir meelu jiraa haddana gaariga kula dhacay meeshii aan joogay waxay ii xigtay suldaankii nabaddu wuu dhintay ehelu jannuu ahaa nabad buu ka shaqaynayay wuxuuna ahaa kunasultana suldaankii nabadda suldaanka waxaan leeyahay ilaahay u dhexariisto qabrigana allah u waasiciyo ehelkii iyo qaraabadu uu ka baxayna ilaahay samariye waana ka siiyo runtii waxaan qirayaa inuu ahaa nin nabadeed nin ahludiina ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ehelkii iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland
ilaahay samir iyo iman ka siiyo isagana jannada firdowsay ilaahay ugu deeqo ilaahay waa sida la sheegay sida uu ka shaqeynayay intii ugu dambeysayna degmada ciilaf weyn iyo nabadeyntu kaga jiray waa looga si khaasna waanu isugu xidhnayn ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada firdowsa la cala ka waraabiyo dembigiisa dhaafo man joogna giridii suldaan cabdullaahi suldaan koor samir iyo iman dhammaanta iyo eelka iyo qaraabadu ka tegan aanay samir iyo iman anigu waxaan marag uga ahay ramadaantan ramadaanteedii kowdii ramadaan aniga iyo caaqilka iyo isaga iyo guddi aanu ku jirnaa waxaan uu soo baxnay howlo nabadgeliyo halkii uu maalintii ka bilaabay ramadaantii kale waa tashan cisho lix cisho ka hadhay ninkaas wuxuu shaqaystay janno taariikhdiisa wuxuu dhashay shan iyo kontonkii buu dhashay ximan gareen buu ku dhashay halka ximan gareen inay xigta buu ku dhashay allah yarxama waxaa la boqoray kun iyo labadii iyo laba iyo tobankii baa la boqoray intaa la boqoray wuxuu ka shaqeynayay nabadda ilaahay ha u naxariisto baan leenahay sida la sheegay suldaan cabdilaahi cabdikoor anigu abti baanu ahaa walaashay baa dhashay sida dadku ay ugu fureen inuu nin wanaagsan ahaa ayuu ku suntanaa runta marka la eego suldaanku wuxuu ahaa nin quluub wanaagsan oo dadka iska cafiya oo dadka urka aan waxba uga qaadin kala colka iyo ka kale waxaan leenahay ilaahay ehelkii iyo qaraabadiina ha ugu bedelo samir iyo iimaanna dhammaanteenba ha inaga siiyo waxaa halkan ticsa tiiraalinya uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey suldaan cabdullaahi cali koore waxaan leenahay samir iyo iimaan allah inaga siiyo maxamed suldaan cabdullaahi oo suldaanka inankiisii aano ah waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda iyo dadweynaha labadaba sida qiimaha leh ee ay noola aaseen suldaanka inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii iyo shacabka reer saneeg suldaanka ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa ha ka waraabiyo cabdiraxmaan axmed nisar star t v ceergaabo